guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo horkacayo bara saabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falaay ayaa maanta si rasmi ah ugu kala mariyay labadii beelood ee ay colaaduhu ku dhexmar jireen deegaanada Cilifween difiyaha 18 marxuum oo dagaaladaasi ku geeriyooday cuqaasha jiif aqiladani loo kala marinayay jiifyaha maanta ayaa iyagu halkaasi ugu horeynba ka hadlay una mahad celiyay xukuumadda Soomaaliland shaqada Cilifween ka dhacday ayaa halkan maanta feeskeedii labaad laysugu yimid oo lagu kala qaatay jiifyihii si fiican baan u socotaa ballankii dambena waa sidii baa laysugu sugayaa go'aamadii iyo shirkii nabadgelyo ee la qaatay dhammaystirkiisii oo maanta halka kan aanu isugu nimid kala qaadashada jiifyihii lagu heshiiyey ee heshiiska lagu dhigay oo ahaa darafka Sacad Yuunis lix nin ayaa maanta jiifyahoodii la bixiyey darafka bahoodna waxa la bixiyey 12 nin jiifyahoodii ilaahay u barakeeyo oo ay ku qaboobaan oo ku ilaawaan dhibkii iyo nafaaka madan ilaah baa qadarin saa ku baxaane taliyaha ciidamada booliiska gobolka Sanaag iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxay ka hadleen howlaha nabadeed ee Cilifween laga galay iyo wejigii ugu dambeeyay ee hadda lagaga jiro waxaa halkan lagu kala wareegay maanta oo lagula kala tirsaday 18 nin jufido in nabaddaadajintiina la sameeyo ciddii xaqa u lahayd xoolaha la gaarsiiyo oo aanay shirkadii gelin iyo isku tuurtuurkii sidaa loo kala wareejiyay hantidu inay ninkii lahaa gaadho agoomihii lahaa gaadho waxaan anigu halkan kaga faa'iidaysanayaa ragga maqan iyo qolyaha lagu leeyahay khaasatan Jibriil Xasan kaan anigu ka mid ahay ee qoyskayga intaanaan ku soo bixin iska soo diyaariyay geela intaan la idinkan jiran iska bixiyay geela oo iska ururiyay cuqaasha intaan la xidhin ha diyaar garooba ninka ku soo baxaya waa aniga ka geela jaraya waa aniga maanta xoogna wuu haysanaa ciidamana wuu haysanaa walla waa gelinaa iyo billayo talle haddii aydan soo bixin geela dowladda waxaan leenahay askarigii aan soo gaadho qoyska iyaga lafteeda fariimaha ku jirta askariga howlgalka ku dhintay ee gaandhariga waa inuu soo gaadhaa waa degdoomiyaha gobolka ka jooga haddii dowladdii dhexe waa inuu la helaa bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee la soo martay howlaha nabadeynta Cilifween totalka guud ee geela la kala qaatay waa 549 tuldo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo intii keentay odayaasha ahayd aad iyo aad bay ugu dadaaleen runtii in ay geelaasi baxo dhib weyn baa la kasoo gaaray waxaa la idinka doonayaa dhammaanba dadweynaha arrimahan ay khuseeyaan ee jiif caqilada cuqaasha suldaanka iyo inta kale ay hormuudka u yihiin war dadka in sarbir loo dardaarmo maxamuud cabdi bare star tv cilif